madaxweynaha dowlad gooleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa shir guddoominayay shirkan toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka puntland shirka golaha wasiirada oo uu ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karaash ayaa todobaadkan looga hadlayay doorashada soomaaliya amniga deegaanada puntland xaalada gobolada iyo degmooyinka horumarinta waxbarashada iyo ansixiinta hindisa xeereedka gobolada taariikhiga ah ee puntland أري ما سيوكو كاري. أيا الوسو هذا الخاضع. سيوكو ربعين تشرح هي. عفيان كمدحت وإذا بطلن شامع ذبراني. إن مدحوينها دولة بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني أو وهلية مدحوين كحجين كدولة مدن أحمد علم إسمان كراش أي شرق دومي شركة قولها وزير دا دولة الدولة بنتلان أو تضابط كان لوجه هاللي إن دور شدة الصومالية أمنية أمني جود إدي جنة بنتلان حالة دا دجموين كأيو بنتلان خرمرين تا وحبر شدة أيو أنسحين تا هندي سحرات كجوبع تاريخ بنتلان

dhaqso shir laysugu yimaado oo lagu qabto magaalada muqdisho maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee soomaaliya waktigoodu dhammaaday shirkaasina uu u baahan yahay wakti badan in la geliyo saamilayda siyaasadda beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysana ay halkaasi wada joogaan xaalada ah, amniga guud ee deganada unland wasaarada amniga ayaa golaala wadaatay waaayaa k warbiay gdaa iga ula dqoaagad e anwasaaada arimahagudaa waaay golaa uga warbixisay xaalada degmooyina iyo gobolada unland iyado sidoo ale wasaaada wabarasaayglawadaarmariniyayawabarasada punland een goluhu waxa u cod aqlabiyad le ku ansixiyey hindisexeereedka e goobaha taariikhiga ah ee puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta kaasi oo toddobaadkii hore e xubnaha golaha wasiiradda loo qeybiyey maantana dood kadib iyo falanqayn uu goluhu ansixiyey maxamuuddrathk city